I would like to thank President Hassan Sheikh Mohammed and the people of Somalia. وحن جعل الله هينا المدحوين حسن شقي شعب كصومالي وهو مهد عليه سيدا يسو دوين مركان يمد مقدشة مانتا كاني وسفر كيجي لبعض أو أن صومالي كوي معنيه لكن وحن رجينا يا مستقبل كسفر ركلا إن كوي مع هذا هلكان وحن هذا هو يمد إن أوجد حالة أبارة كتير تدلكا تاسي أو سامي سي قويسكا يدد بدن أوجد أهان دلكا كنول وأبارة أدرن oo sababtay roobabka oo aan diin 4 sano lana qiyaasayo in sanad ka shanaad uu san roob wanaagsan ka diin dalka taasi oo keeni karta xaalad macluul ah waxaan qiimeyn ku sameeyneynaa kaalinta dawladda Mareykanka ka qaadan karto gurmadka bini'aadnimada ee Soomaaliya xaaladda waa mid aad qatar u ah sida aad la socotaan waxay abaarta saameysay 7.5 milyan oo qof oo ka dhigan kala bar shacabka Soomaaliya waxaana ku dhintay 3 milyan oo neef oo xoolo ah waxaana nafaqo darro ay soo wajahday 1.4 milyan oo caruur ah More than 3 million livestock have died and 1.4 million children are facing acute malnutrition through the end of the year Such widespread hunger catalyzed by back-to-back drought seasons and worsened by the COVID-19 pandemic which seems never to go away abaaraha soo noqday waxa ay gaareen heerkii ugu dambeeyay iyadoo xaaladda ay sii xumaanayso una xumeeyay COVID-19 iyo duulaanka uu Putin ku qaaday Ukraine oo sababay in ay qaali noqdaan shidaalka iyo cuntada maadaama ciidamada raashka ay duqeyeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha Ukraine Soomaaliya 50% qamadiga waxa uga iman jiray Ukraine waxaana saameeyay dagaalka Ukraine waxaan dalbanaynaa in ay dawladda Soomaaliya nagu soo biirto baaqa ah in Putin uu ogolaado in qamadiga ka soo dhoofo dekedda Ukraine si qiimaha hoos ugu dhaco Soomaaliya iyo meelo kale ee caalamka waxaa jira heshiis ay qaramada midoobay dhexdhexaadisay oo la doonayo in qamadiga laga soo dhoofiyo dekedda Ukraine isi cuntada yarida wax looga qabto balse Putin ayaa wali taasi caqabad ku ah oo maalin ka hor ciidankiisa ayaa duqeyay dekedda Odessa oo ka mid ah meelaha maraakiibta ka soo qaadi lahaayeen badarka ka baxa dalkaasi Ukraine waa dhibaato aad u saameysay shacabka reer Ukraine iyo caalamka intiisa kale maadaama duulaanka raashku uu burbur baa xal gaarsiiyay dalka Ukraine oo ah warshadda wax soo saarka adduunka tani waa arrin u baahan tallaabo iyo jawaab midaysan in laga bixiyo waxaana filayaa in Soomaaliya madaxda hay'adaha gargaarka qaybaha kala duwan ay ka qayb qaataan dadaalada loogu doonayo in lagu soo fasaxo badeecooyinkii iman jiray dalka kana imaanaya Ukraine ee Putin uu joojiyay waxaan maanta la kulmay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo xaaladda bini'aadnimo ka wada hadalnay runtii waxaan ku bogaadinayaa sida uu ahamiyadda koobaad u siiyay wax ka qabashada abaarta isagoo isla markii uu xafiiska la wareegay u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku dibariidka gargaarka bini'aadnimo gudaha iyo dibadda lama joogo waqtigii waxyaabo kale laga shaqayn lahaa waxaana lagu jiraa xaalad degdeg ah oo dadka abaarta saameysay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar bini'aadnimo waxaan madaxweynaha u xaqiijiyay taageerada dawladda Mareykanka iyo sidii loogu fududeyn lahaa gaarsiinta gargaarka meelaha looga baahan yahay ballanqaadka Mareykanka waa mid dhab ah sanadkii la soo dhaafay wuxuu Soomaaliya siiyay 420 milyan oo dollar oo gargaar ah taasi oo ka dhigayso dawladdi ugu horeysay ee taageerta dalka Soomaaliya waxaana doonaynaa inaan maanta ku dhawaaqno in USAID ay ugu deeqayso Soomaaliya 426 milyan oo dollar oo wax laga qabanayo xaaladaha degdegga ah ee abaarta waxa ayna deeqdani ka dhigaysaa guud ahaan sanadkan 2022 in ka badan 707 milyan oo dollarka Mareykanka lacagahani ayaa badankooda loo adeegsan doonaa ka jawaabista nafaqo darrada caruurta in lacag cash ah la siiyo dadka soo barakacay ee u baahan cunto iyo biyo nadiif ah iyo in wax looga qabto xaaladaha kale ee degdeg ah ee ka taagan dalka USAID waxay ka caawineysaa beeralayda in ay la dalagooda beertaan inaga oo ka taageereyna abuurka
inaan u qodno kanaalada iyo in la siiyo qalabkii ay u adeegsan lahaayeen wax soo saarka beerahooda, taasi oo ah arrin muhiim u ah yaraynta cunto yarida dalka ka jirta. Ugu dambeyntii, waxaa ka go'an dowladda Maraykanka inay ka caawiso Soomaaliya sida ay ugu markaasi hortegi lahayd macluul kale in ay dalka ku dhufato. This commitment is a mark of the United States' continuing commitment to the welfare of the people of this great country, and we urge other partner governments to join us in significantly increasing their own commitments to prevent widespread famine and millions of deaths. With that, I look forward to taking your questions. Thank you. كفرحي إيه الكاغاز حابت هذا يقراب دعضا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعاقة ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إيه اللعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفضايد يهاجة مالية ديت.